taliyaha guutada shanaad ee qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jeneraal Maxamuud Xasan Ibraahim oo shir jaraa'id ku qabtay xirada Lamagalaay ee gobolka Hiiraan ayaa beeniyay in ciidamo dawladeed ay ka baxeen halkaasi oo ay ka dagaalamayaan magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in qaybta 72aad dhowr qaybood ay ka kooban tahay, guutada uu taliyaha u yahayna ay bari ka tahay arintaasi. Waxaana uu dhinaca kale tilmaamay in furiimaha dagaalka aysan jirin ciidan ka baxay. Waxaan fariisimo ku leenahay degmooyinka gobolka Hiiraan intooda badan, Maxaas, degmada Maxaas, Buule Burde oo fariisinta labaad ah, iyo intoo fariisinta koowaad ee taliska qaybta taliska guutada shanaad ah. Magaalooyinkaas iyo degmooyinkaas aan magacaabina waxaan uga jirnaa difaacyo aaga ka baxsan magaalada. Marka warbaahinta iyo waxyaabaha warsuuq ah aad u badnaa oo lagu cambaareynayo ciidanka qaybta 72aad oo la leeyahay, dhammaan difaacyadii waa ka soo baxay qaybta 72aad. Waxayna dagaal ka wadaa Muqdisho, waxayna la dagaalamaysaa ciidankii kale qaranka. Marka inaan arintaas iyada ay tahay arin wax kama jiraan ah, qaybta 72aad aan ka tirsanahay. Shaqadii uu taliska qaybta 72aad noo amray iyo waajibaadkii uu taliyaha qaybta 7aad na siiyey oo ah adkaynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta degmooyinka aan gacanta ku hayno ayaan halkeedii ka sii wadnaa. Marka dabcan haddii ay jiraan waxyaaba oo qaybta qayb ka mid ah gadoodyo ay wax ka jiraan, in aan la dhahay inay macnaha aan magaca qaybto dhan ay saarintaas ayada ay saahan, laakiin haddii dabcan ay waxyaaba gadood iyo ay wax jiraan oo dhinacyada qaybta ka mid ah qayb ka mid ah inay ka jiraan, arrimahaas kulliiba talisi qaybta u taala. Laakiin anaga ka guutada shanaad oo afkeeda ku hadlaayo, waxaan diyaar u nahay waajibaadka taliska qaybta, waxaan diyaar u nahay waajibaadka taliska xoogga, waxaan diyaar u nahay waajibaadka qarankeena, waana haysanaa sidii noola idmadayaana u shaqaynaynaa. Sagaal Siman, warbaahinta City, magaalada Jowhar.